kulan wacan oo wanaagsan idilahantii badawadayaal halkani waa SR TV waxa la soo gaaray hadii aad daawan jirteen barnaamijkeena todobaadlaha ee wadciga iyo geeska alaab barnaamijkeena wadciga iyo geeska todobaadlaha waxa si wada jir idin ku daadiyay waa aniga Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Cabdiweli Surub todobaadkan qodobada aynu ku soo qaadan doonana waxa kamid ah ama qayb ka noqonaya daafurka barnaamijka dhaxal reebka cagaaran oo sanadkan la qorsheeyay in la beero 7.5 bilyan oo geed sidoo kale barnaamijka dhaxal reebka raadka cagaaran oo soo socday sanadadii u dambeeyay ayaa waxaa sanadkan qorshaysan in la gaadhsiiyo 4 bilyan oo geed sidoo kale barnaamijkeena todobaadka ee wadciga geeska todobaadkan qodobada aynu ku soo qaadan doono ayaa waxaa qayb ka noqonaya dibadbaxyadii ugu dambeeyay ee ka soconaya dalka Kenya khasaare intee le'eg ayaa ka dhashay todobaadkan barnaamijkeena wadciga geeska ayaynu ku eegi doonaa sidoo kale waxaan meesha ka maqneyn warbixinadii ugu dambeeyay ee marinka Gaza la socod haboon waya Xamdi aad baan mahadsan tahay barnaamijka hadii aan u gudo galno isla markaana aan ku horeyno warbixinadii dalka bal waxaad warbixin kooban aniga iyo daawadayaasha aan naga siisaa barnaamijka dhaxal reebka cagaaran oo sanadihii ugu dambeeyay soo socday waliba waxaynu ognahay in barnaamijkan ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed lagu abaalmariyay heer caalami marka bal warbixinta ugu dambeysay ee barnaamijkan halkee maraysaa dabcan sida aynu kaga dhawaajinay hordhicii barnaamijkaba Cabdiweliow barnaamijka dhaxal reebka cagaaran waa mid sanadadii ugu dambeeyayba ka soo dhaqan galay guud ahaan dalkan Ethiopia kaasoo lagu beerayay balaayiin geed waxaana sanadkan qorsheysan in barnaamijkan dhaxal reebka amaba reedka cagaaran ee loo yaqaan Ethiopian Green Legacy in lagu beero 7.5 bilyan oo geed barnaamijkan kaliya kuma koobna Cabdiweliow in dalkan Ethiopia gudihiisa dhir beeristaas laga sameeyo balse sidoo kale waa mid loo salaxay in dalalka deriska si barnaamijkan uuna u noqon mid kaliya Ethiopia cagaaranaya balse si wadamada deriskuna oo barnaamijkani ay ku dayasho ugu noqdo dabcan sidoo kale loo diyaariyo isla mar ahaantaana sanad walba la gaadhsiiyo dhir lagu beero amaba laga beero wadamada deriska haddii aynu soo noqono ujeedooyinka iyo dulucda barnaamijkan ka dambeysa oo hindisay ra'iisul wasaaraha dalkan Ethiopia dabcan sidaad ka dhawaajisayna lagu abaalmariyay barnaamijkan dhaxal reebka cagaaran dabcan waxa uu qayb ka noqonayaa sidii isbeddelka cimilada adduunka ee marba marka ka dambeysa isbedbedelaysa amaba isdhalan rogaysa ay ka dhalanayaan fatahaadaha abaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo badan in bal wax lagaga qabto inta badan shirarka waaweyn marka la isugu yimaado Afrika iyo guud ahaanba sidoo kale caalamka ee looga hadlayo cimilada adduunka waa mid Ethiopia ku amaanan tahay barnaamijkan dhaxal reebka cagaaran hadaba haddii aynu u soo degdegno barnaamijka iyo daafurkiisa sanadkan uu daafuray ra'iisul wasaaraha dalkan Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay qorsheysan tahay in la beero 7.5 bilyan oo geed ra'iisul wasaaraha oo barnaamijkani daafuraya ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay qorsheysan yihiin amaba yoolasha dejisan yihiin laba ajendo oo waaweyn taasi oo ah in la beero 7.5 bilyan iyo sidoo kale in la gaadhsiiyo dhir beeristii sanadadii ugu dambeysay soo socotay oo ka dhigaysa marka tiradan hadda 7.5 bilyan lagu daro in ay noqonayso dhirtii la soo beerayay 4 bilyan oo geed munaasabad lagu daafurayay oo hadaba ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in intaasi ka badan uu qorshuhu noqon karo amaba la beeri karo maadaama ay dhir beeristu aysan ahayn buu yidhi Cabdiweli oo arrimo siyaasadeed ama wax siyaasad la kulay sidaasi daraadeedna cid walba looga baahan yahay amaba looga fadhiyo in ay geed beerto ra'iisul wasaaruhu waxa uu xusay dabcan in doorashooyinka iyo waxyaabaha kale ee lamidka ee siyaasadda in lagu kala duganaan karo tirada codadka iyo sidoo kale waxyaabaha lagu kala baxayo dabcan balse laakiin marka ay noqoto hawl waddanka lagu horumarinayo amaba qayb ka noqonaysa qorshaha cagaarinta in tiradii la sugayay ee la filayay tiro ka badanba ay soo bixi karto lana gaadhsiin karo waxaana hadalkaasi laga dhexdhexaadsan karaa in ay tahay hawl u taala muwaadin oo aysan ahayn mid dabcan dowladda iyo cid khaasa ku kooban aad iyo aad sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in hoggaaminta siyaasadeed ee mucaaradka looga fadhiyo door ka ballaaran doorka dowladda inay shacabka ku abaabulaan dabcan sidoo kalena iyagu ay ka qayb qaataan maadaama uu barnaamijkani uu qayb ka yahay kor u qaadida wax soo saarka amaba dhinaca beeraha kaliyata geedaha la beerayasa aysan ku koobnayn kuwa la harsado balse ay sidoo kale qayb ka yihiin kuwa munaafacaad leh oo ay dadku munaafacaadsadaan
وحكلاو رجل وزارة بي أحمد شاقي خطبتي سو آدو داريد فرطان كبرامج كاسي عمو برامج كا لحل راب كعقارن السند كان وحاو شاقي انو قرشاهن وقيب كي هاي هرمركا لنعا بيرها ورشدها تمرتا يتكنولوجيا دا وي سنددن دن بيتيو بيا قرشاهن وقادتي سدي دلكا اي قيب كن نقول لهيد هرمرين تيسو way hay xamdiyo dhanka kale ee sida aynu ka warqabno todobaad kale soo dhaafay ee dibad baxyo aad u xoog badan baa wax ka socdeen dalkan dariska ina la ah ee Kenya ee dibad baxyadaas dadku waxay waxaan ku raadaa ay kaga soo horjeedeen ee canshuuraadkii oo aad loo kordhiyay bal warbixinta ugu dambeysay aad ka hayso ee Cabdiwaliyo aad baad u mahadsan tahay kulay barnaamijkeenan wadciga geeska ma aha mid kaliya ta ku kooban ama baan ku soo qaadano qodobo deegaanka iyo dalka ah balse waa mid geeska iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyay ee caalamka dabcan aynu ku qaada dhignaa warbixinadii ugu dambeeyay ee dunida ee hadeen ku sii guda socono dabcan sidaan hordhici barnaamijka baynu kaga dhawaajinay waxa ka soconayay dalka Kenya ee dariska nahay mudaharaadyo kuwaasi oo lagaga soo horjeedo hindise maaliyadeedka ama hindise qorsheedka maaliyadeed ee lagu kordhinayo cashuurta kaasoo ay cad badan ka dhalatay ee hadii aynu intaynaan u gudagalin rabshadahan iyo waxyaabaha ama khasaarihii ka dhashay toddobaadkan gaar ahaan maalintii talaadadii shalay u dambeysay hadii aynu dib ugu noqono dhaqaalaha dalka Kenya Cabdiwaliyo waxa aynu ka wada warqabnaa in si guud caalamka oo muujada sixir barar ah oo sanooyinkii u dambeeyay ay ka taagan yihiin ama ay ka dhacayaan siyaabo kala duwan ba ku yimaadaan kuwii colaadaha iyo abaaraha iyo siyaabo kala duwan ba u yimaadaan dalka Kenya oo la daala dhacaya hawlaha ama arrimaha sixir bararka ayaa waxa tan iyo intii la doortay madaxweynaha haatan dalkaasi William Ruto ay inta badan shacabku ay ka cawdaan arrimaha la xiriira korkaca maciishada iyo waxyaalaha la midka ah ku darso waqtigii uu ololaha ku jiray madaxweynaha dalkaasi William Ruto waqtigii ololihiisa waxyaabaha ugu badan uu ku soo bandhigay ololihiisa doorasho ayaa waxaa qayb ka ahaa in maciishadan cirka isku soo shareereysa marba marka ka dambeysa la jaanguyn doono oo nolosha shacabka reer Kenya ay wax iska bedeli doonaan dabcan taasi ma aha mid dhaqan gashay ama suurto gashay waxana maragmadoon ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay korsi kacayaan mowjado dhinacaasi iyo korkaca maciishada ay wajahayaan shacabkaasi reer Kenya talaadadii shalay waxay warbixinadii ugu dambeeyay sheegayaan in rabshadihii ka dhashay ee ka dhanka ah qorshe maaliyadeedka lagu kordhinayo cashuurta inay ku dhinteen 22 qof waxana sidaasi maanta sheegay urur xuquuqda aadanaha oo dooda oo ay dawladdu maal geliso kaasi oo dabcan wacad ku maray inuu baaritaan rasmi ah lagu sameyn doono tirada rasmiga ah ee khasaaraha dhimashada ee mudaharaadkaasi ee ku nafwaayay waxana la diiwaan geliyay 22 qof waxana la qorsheynayaa in la sameyn doono bilowga baaritaano cusub sida ay sheegtay amaba ay tiri Rosalina Odede oo ah gudoomiyaha gudiga qaranka ee xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Kenya waxayna intaasii ku dartay in Cabdiwaliyo 19 qof oo ay ku dhinteen magaalada caasimadda ah ee Nairobi kaasi oo booliska ay ku fureen rasaas nool dibad baxayaashii ku soo xoomay xarunta baarlamaanka iyo goobo kale mudaharaadayaasha ayaa dabcan Cabdiwaliyo sida aynu sheegnay waxay ka soo horjeedaan sharciga cusub ee dawladda ay ku doonayso inay ku kordhiso cashuurta waxayna maanta ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dibad baxyadaasi muuqaalo kala duwan ama warbaahinada kala duwan sida aynu ka arkaynay waxay tilmaamayaan ama bay tabaxayaan in uu boolis uu waqtiyadii ugu dambeysay amaba maanta uu maamulayay waddooyinka waaweyn ee caasimadda Nairobi taasi oo ay taageerayaasha amaba dadka wada hawlahan dibadbaxa ah ee lagaga soo horjeedo qorshe maaliyadeedkani kororka cashuurta ay isku ballansanayeen si ay halkaasi uga sii wadaan dibadbaxyada dhinaca kale hadaba sargaal ka tirsan isbitaalka Kenyatta ee Nairobi ayaa waxa warbacadii maantay uu sheegay in halkaasi ku dhawaad ay ku dabibayaan 160 qof oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo fudud halkaas sidoo kalena qaar kalena ay qabaan dhaawacyo rasaas nool ah oo ay wadeegsadeen ciidankii ku kala kaxeynayay dadkii goobaha kala duwan ee rabshaduhu ka dhacayeen ama dibadbaxyadu ku sugna hadaba hindise sharciyeedkan lagu kordhinayo cashuurta ayaa waxay dawladdu ku dooday inay tahay talaabo lagama maarmaan ah oo lagu dhimayo sidoo kalena isla mar ahaantaasina lagu joojinayo bay yiraahdeen ku tiirsanaanta deymaha wadanku waqti xaadirkan ama sanadadii ugu dambeeyay uu wajahayo
madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto isagoo hadlay ayaa waxa uu sheegay uu ku tilmaamay amaba uu ku eedeeyay shacabka isku soo baxaya inay horboodayaan shakhsiyaad dambiilayaal ah kuwaas oo mudan buuri in sharciga lala tiigsado waxa uuna ku daray intaasi in ay si kasto ay rabshaduhu u socdaan haddana la isku dayayo sidii xasiloonida looga shaqeyn lahaa isla mar ahaantaasina arrimahaasi loo damin lahaa kacdoonnadaasi aloosan qodobada uu haddaba muranku ka taagan yahay haddii aynu qaar ka mid aynu ku taabanno bilaabista cashuurta waxaa ka mid ah bilaabista in la bilaabo cashuurta gaadiidka oo laga dhigayo 2.5% qiimaha baabuurta iyo sidoo kale bilaabidda cashuurta rootiga kuwaasi oo horey loo joojiyey balse markii dambe haatan la hakiyey haddaba dadka kasoo horjeeda ayaa iyagu ka digaya in tallaabooyin cusub ay culays aysan dowladdu ku saarin haddiiba ay dowladdu tallaabadaasi ay ku sii dhaga adeegtana in ay cawaaqib xumo lagala kulmi doono ay dabcan sidoo kale dibadbaxyadu ay sii socon doonaan haddaba marka aynu eegno cabdiweliyow shacabku waa kuwa ka cabanaya korkaca maciishada iyo sidoo kale cashuurtan cusub ay dowladdu soo rogtay taasi oo ay dowladdu dabcan ay ku doodayso inuu yahay mid lagu dhimayo culaysyada deynta ay dowladdu u baahanayso marba marka ka dambaysa wahagaag daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijkeenii toddobaadlaha ee wadciga iyo geeska markan cabdiweliyow haddii aan dhinacaaga usoo noqdo xaaladihii ugu dambeeyey iyo marinka kaza haddii aan dhinacaaga usoo celiyo bal maxaa ka hirgalay heshiisyadii xabad joojinta ee muddaaba ka socday halkaasi waa yahay xamdi aad baa u mahadsan tahay kaza xamdiyow weli dagaalkii iyo colaadii iyo xasuuqii sidii bay weli uga taagan yihiin waxaa jiray baa sida aynu kusoo qaadanay barnaamijyadii hore ee isbuucyadii hore lasoo dhaafay in Maraykanku uu ka shaqeeyey qorsho xabad joojin oo runtii aad iyo aad u qurux badan dadka arrimaha daraaseeyey ay aad usoo dhaweeyeen xamaas iyo muxuu ku dhahdaa garabka kale ee islaamic jihaad way soo dhaweeyeen weliba Maraykanku wuxuu sheegay waaga markuu qorshaha uu xabad joojinta uu soo jeedinayay in qorshahan ay Israa'iil ay keentayba iyadu taana inkastoo Netanyahu iyo iyaguna ay beeniyeen hase ahaatee waxaa jirtay qorshahaas xabad joojinta ah in golaha qaramada midoobay iyaguna ay fadhiisa fadhi ay ka yeesheen isla markaana ay taageereen si kastaba ahaatee xamdiyow qorshihii ugu dambeeyey ee xabad joojinta ee Maraykanku uu soo jeediyey oo rajo badan laga qabay maanta wax natiijo ah lagama hayo haba yaraatee weli dagaalku wuxuu ka socdaa Gaza weli xasuuqii baa socda 24 saac u dambeeyey Israa'iil waxay ku dishay Gaza 24 qof oo Falastiiniyiin ah sidoo kale waxay dileen madaxii ambalaasyada degdega ah adeega ambalaasyada degdega ah iyo sidoo kale ay dileen dagaalku wuu socdaa si ba'an buu weliba u socdaa Benjamin Netanyahu madaxweynaha xujeeda hoggaanka Israa'iil wuxuu sheegay mar uu warbixin siinayay warbaahinta Israa'iil in laga yaabo in dagaalkan ba'an ay ka socda Gaza uu dhowaan uu soo gabagaboobi doono hase ahaatee laakiin colaaddu ayna dhammaan doonin taa wuxuu ku micneeyey in Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay ka go'an tahay inay Xamaas ay tirtiraan hadafkooda ilaa ay gaaraan inayna colaadan ay rajoojin doonina weliba waxyaabaha la yaab kale xamdi uu sheegay waxaa ka mid ah in xataa haddii xabad joojinta la gaaro qorsho lagu heshiiyo xataa xukuumadda Israa'iil ay ka go'an tahay inay qorshahaasi Xamaas ay ku baabeenayso si qorshaha ay hadafka ay doonayso inay gaadho hadafka ay doonayso inay gaadho hadafkaas hadda ka hor waynu sheegnay waxa weeye in Xamaas la tirtiro iyo in Gaza lagu wareejiyo qolaa iyagu Israa'iil ay maamulaan wuxuu kaloo sheegay in dagaalka marka uu dhowaan la soo gabagabeeyo sidaba aan uga socdo Gaza in ciidamada loo diri doono xuduudda dhanka waqooyiga dagaalku hadda meesha ka socdo waa koonfur Gaza koonfur ba Israa'iil ka xigta waxaa sidoo kale toddobaadkan hadda soo cusboonaaday in Israa'iil ay militariga Israa'iil ay dejiyeen qorsho dagaal ay doonayaan inay ku qabsadaan Lebanon ama ay ku weeraraan Hezbollah taasa marka waxa ka dhacay ciidanka waxaan u wareejin doonaa xuduudaha waqooyiga waa Hezbollah iyo Lebanon baa waqooyiga ka xigta sidoo kale Hezbollah colaadda Hezbollah iyo Israa'iil dhex mari doonta ma aha mid la mahadin doono dagaalyahanno fara badan oo Syria iyo Iraq iyo Yemen ka socda
أو بقولال كون وعد حكومة رأي إني علاقة قريب جدا دونان وهذه ملتيرية إسرائيل أي دجالك أي باللبنان سلام كان أي سكوت ديان إني قبضان لبنان سدوك الإيران وحشكت إني سن قامها كلام الدونين دجالكاس مضح أورك حزب الله حسن روحاني وودجي جزيرة قبرص هكاس ولا جاي يابو إن تيارات دجالك إسرائيل أي كسو كعد دونان تقيمها أي كسو أي محكور هذا ما دام جودها إسرائيل مال والبا قمت هلا ما أقول هذا حسب الله يجارد دوران وحلقش كسنة الحمد لله إسرائيل أنا يهشس هوس أي لك شيء جزيرة مملكة جزيرة قبرص هكا سودونس أنا يجيسو إذا ما ذا سلو ورقة قزي إسرائيل ورقة سين ولي كشرناي هاتشرتين أسبوعا إسرائيل محكمة قتالت محكمة إسرائيل إسرائيل أنا حكمتي إن كحديمات حكشرة أو أثر أرثوذكس لو يقانو إن لا قرأ عيدنك كوحدن ولقد عيدنك لما قرأ تشرين وحيدكتان دوسية ديمات بيدكتان وحيبرتان كتابك توريد بيبرتان دولة مال جلسة وكبس دقالة سيسا وكرر بناين أنا كقب قلان عيدنك لا قرأ ثان مركا معنى هذا وحويان إن عليس وين وتشرو يا كلا قيب سنة جودها ودنك سياسة وشروق إسرائيل جودها هذا صدق كلانا وشروق عريس دنك عدود عيدنكا يا كتصي صح حمديو وحش يعني كل واحد مروح الجو ودي أرن كان حبيراتي إني محكمة جوانك محكمة جديدين سلام ركان جوانك محكمة وخلافه يو لقن كذا يا عهدات كذا يو حب لقن حب نلوليت كذا حمديو مد كم ذا وحلقو ودي كحان كحديميت كان لقح حكومي أما حكومة أي حكومة أنا إن القرعة هذا وحش يعني أنا دور بذي إن الله يو أما وشيء كريان بإن حبسية اللي قلوا لكن مرنا بعيرا عيدا كقرن دولي هذا بقى قد نمين حكومة وحي أمرتي دولة حكومة أمرتي إن سكول كاست أو إن محبر هذا وحبرش ذا كقطن وحان إن لقيت وشيو كالم ذا هدي أي ديدان أنا عيدا كلاقو أنا عيدا كلاقو وهكذا دا وضيال هاتنا قدام بنتي قلب قدام بيان وكل سقادنا نوع برامج كنا وضع جيجيسكا بالعبدول يو محيط دجنيد أنتي وروش كوكو يدي مريكان كا كريمية واي هاي الحمد يو صدق تهيبة عراض الكريم ولي واي سعطاء وربحنا ذي قدمي وحنا كلبا سينا دا وضياشة برنامج كنا كتحن عراض الكريم وحياك سو أسبوعنا ده حكم ده ستها تكهرب برنامج كنا كل شيء لي الكريم وحي إمبارح السنة سين هوبلاسيو هوب كوالسي كدبنا هاي عصتي إن هو كأي كوير كرتوا جدها ترك روشكا هذا بأسبوع على صورة في واحد عين ملتيري جوكرين أي وير قاعدين جزيرة كريمية واللي بمال حب أو لو يقان سيفستابل حبها سيفستابل واحد على مكة جنتالداس أي جوكرين كويرن حبتهاس أو قبل كريمية وروشكو حطوا هايستو وهاي كان خسارة ده الشعب كله انتي قارهن عربة كشرت ده كشعب كه كان تعلق أنا استعمال ميلتيري يوكرين حوالين أتاكا مسبالها وكان تعلق أي سي إن أي وده قن ميلتيري كم رايكم كأي وده قن هذا هو حد عادي خوشكو إنه أرندي كعراضي سلام مركان وياري سفير هذا مرايكم كأوفرليا مسكو يعني خوشكو أوفرليا سلام مركان حلقو ودي سببته كان تعلق مرايكم كلو قديك سنة إن لقول الله يدك شعب كه خوشكا إن مات ميلر وأه أفاينكا واحد الدفاع مراهنكا وحوش أي مرة أنت وحلو ودي إن أنا سر هين إن مراهنكا ومركز وهبسي أما كنت على نطاق مسوسي أوكرانيا لكن أنا قصينين قابك أي استعمال يعني وطنك أوكرانيا وحوش أي من الترجي أوكرانيا إني حقوله هين يجو أنا وانو سيني بي لكن إذا حقوله قابك أي استعمال يعني أنا جو بركة ده تا وحيو موقتين واسك دويو هذا أي روشكو أي أسود شديدين أنك كلو حين أجن هاي إن روشكو وقوة رمجالين كجورين وين سالان سيدا مجال ده عاصمة ده كيف يا مجال ده يدا نفوق لفيف يا مجال ده سوا كلا مجال ده عاصمة طلبة ده جورين خار كيف جنتالو هايبرسونيكا أو جنتالو ده جروح ده كديريا جنتالو ده نوع ده حليو ده سيركون بليو ده مركز جورين وحيو كون دعوني سه ما دام روشكو أنا جاب وحلا لي وحوا هيستو نجو ويرو يعني أنا جون حق بقوله هنا إنه كتشو بعلنه أصلاً مكانه وإحنا رسيانه كده قال تجنو
وهاجاج جود هم بتعوضي شقي مية قدرين بمضنو إن تاسي هي إن كسر في ميرينا قطبدي كل الدجالنا إن كوك على دقة إن يتضبط كان برامج كنا وضعي يجيسك وأنا جو حمد محمود يا صاحب كي عبد الله السلوب يا صاحب هذا كله أنا قرأت قاطع تمين تبرامج كنا سكدوبني دلها تاني يتضبط كده بس تاسيو نبتكليو